كوكب قادوك وهب كاش ليديس او نم هول غلانا سو نم استيمال حقوق دن مانتن وليبا كوكب قادان وده هدلاد ايو قوان قادو كمالان لأو كساب سان قفكن نهوغا ميو امن متلو ميلون كنولنا ايس دو كل ولونا آمانا امبا ولا منتيو بادن ونم باهنا markii ay xaalado degdeg ah wali ba yaraada kore awooda dadka iyo leeyin wali ku qayb qaadayeen go'aannada saameynta kale nolol maalmeed soo laakiin nolol adwal talan kan lahayn arimaha ku seen nolol wali ba eeta too sharfan hayna oo qayb qaadow laanta wali ba daba dheereeyse maana jana iyo inta bulshooyinka iyo dareeman lahaado laan gargaarka iyo helowka wali soo kaliyoon dareeman mas'uuliyad تان شليدي ما اه انتي اي رايه سامي سامي كوالا شرفته بل سوالي بس دوكال اي ميله كساره سي اسكتي سنانتي اي سوكال كالسوني دي بلسي لاتي اه قيب قادة سيد مركي ونفيرين قوبو داد كاكي نانتي دي كنورين ما اه توس ادي اندياسة والي بانبهان تنظام انتي لكتلا دار حالة دو روكتي دي او نولالا قوبو لوكو بلاوو نقشدين تا اي سوكال هابين تيو اي الى gabagabada ama hiritaanka CCCM waliba yama suulku ee tahubinta iyo dhacdada ku qayb qaadashada ee dadka saameynta ka waldhatiya ee hans rasmi ee falantiyon deeran go'aanka baahida taasin waliba sababse intii ku qayb qaadan xarunto ama go' waliyabo sababan ee iyo goobo iyo knoolin ee barnaamijkan ee CCCM xereerada la suubiyo dhammaantii waliba la faday intii fursad siiyay fursado la kumarmaan ee taasi oo meenan suubiyas intii ku qayb qaadan howl maalmeedyada ee goobo iyo knoolin dadka keenantade intii ku qayb qaadan ilaalinta sharafti iyo waliba yaraayse daciifnimada iyo tabardarada iyo dareemo koransado kalena dhisna awoodiyo inkastoo ay muhiim baad tahay in la ixtiraamo dhaqanka bulshada keenantade ama buqtaalka CCCM waliba soo kala iye yaraayse xiriir kasta oo lagu ku faa'iideysto amalka adaadiyo oo iyo ku jirtantii dhagmada siyaadooyinkaasi ku gibgiliyo kan raabti gabro i dadka booste ama naafade iyo kooxaha kale khatartan ka jira waliba lagu yaabantii siyaadan aano xadidan laakiin qalabka iyo hababka cusub ee hadda la saariyo waliba la fadhiintii koran qaadan nololiyo intii kuma nagadan armoogaysay xasuusnaa وقيب قادة سيدوا حقوق آدن أو أساسية